kulanti wacan daa wadareed la hantiin baalkani wada us media ku soo wada wararka caalamka xilligan aanu diinayna kuwada ugu waaweyn madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani oo farsamo ajeeb ah u isticmaalaya ciidamada BSF ee muddada xisada ay kala dhaxeysay garabyo kala duwan ayaa u kala jabayaan xilligan ciidanka BSF iyagoona loo kala qaybinaya qaab qabiil iyo waliba qaab kale oo farsamo oo ajeeb ah qaar dhaqaale ayaa ku baxay warbixin iyo xogo cusub oo la helayo ku saabsan guusha uu Dani ka gaaray BSF ayaan idiin soo gudbin doonaa sidoo kale Dani dhinaca kale waxa uu ciidamo badan oo ka tirsan kuwii boosaas uu ku daadgureeyey uu ka saaray magaaladaasi sababtu maxay tahay halkeesi ciidankaas iyaguna loo daabulay war kale ayaan idinkaga haynaa sidoo kale waxaad daawan doontaan sargaal sar oo BSF ta ka tirsanaa oo kasoo muuqday dhinaca Saciid Dani isna waa uu soo dhiibay warkaas ayaan idinla wadaagi doonaa jabhada TPLF waxaa laga qabsaday magaalooyin waaweyn oo kale oo cusub oo ka tirsan dalkaasi Ethiopia ciidanka Abiy Ahmed Maxaadka ogtahay waxa u fudeynaya guulaan isdabajoog ay gaarayaan iyana warbixin ayaan idinkaga soo gudbin doonaa sidoo kale waxaan idin soo gudbin doonaa sargaal sare oo ka tirsan NISA oo mucaaradka Soomaaliya ay xilligan shirarka u soconaya kala shaqeynaya hakinta doorashada maxaa ku qasbaya sargaalkan waa kumase iyana xog ayaanu idinkaga haynaa saameyn inta le'eg ayuu shirka musharaxiinta uga soconayay Muqdisho ku yeelan kara arrimaha doorashooyinka ma ku guuleysan karaan inay hakiyaan iyana waan idiin soo gudbin doonaa sida ay suuragalku noqon karto madaxweyne Dani waxa uu ka hor yimid qorshayaasha ay wadaan midooda musharaxiinta ee xilligan uga soconaya magaalada Muqdisho isagoo markaan dhinac kale u jiheenaya siyaasadda dalka kubad cusub oo cajiib ah oo uu isticmaalayo ama uu ciyaarayo Saciid Dani ayaanu idinla wadaagi doonaa halka uu u jiheysan yahay isaga iyo Villa Soomaaliya xiriirkoodii ma soo wanaagsanaanaya nabadoonka iska leh kursiga uu xoogga ku qaatay Yasiin Cabdullaahi Farey waa uu soo hadlay waxaana uu shaaciyay qorshayaal cusub oo ay beeshiisu diyaarisay sidoo kale arrin gaar ah ayuu sheegay inuu kala hadliyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya haddii kursigaas la soo celiyo qodobadaasi warar kale ayaan idiin soo gudbin doonaa inta aan ku gudujirno barnaamijkan ee markale daawadeel soo dhawaada aan ku bilaabay midooda musharaxiinta Soomaaliya ayaa shir isdaba joog ah waxay ku leeyihiin magaalada Muqdisho waxay ka doodayaan qodobo miiska u saaran oo ku saabsan go'aanada ay qaadan doonaan mar haddii ay ku qanci waayeen hanaanka doorashada isla markaana Roble uu fulin waayay dalabkooda midooda musharaxiinta ayaa kulamadooda yeeshay saameyn iyadoo durbaha guddiga doorashooyinka heer federaal ay bilaabeen inay joojiyaan kuraastii la boobay qaarkood oo ay ka mid yihiin kii jawaari laga boobay iyo kursi kale oo beedhab isna lagu doortay kulamada musharaxiinta ayaa waxay ku soo aadayeen xilli xasaasi ah oo dood badan ay ka taagan tahay doorashada oo musharaxiinta qaar loo diiday inay tartamaan oo ay u tartamaan kursi ka mid a kuraasta golaha shacabka ee jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya dhinaca kalena Puntland waxay ka hortimid qorshayaasha laga cabsida qabo inay ku dhaqaaqaan midooda musharaxiinta oo ah inay dhisaan golo qaran oo dalka maamula sida la ogaaday mowqifkan ayaa waxaa laga soo xigtay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Dani intii uu socday shirka khadka zoomka ah ee dhexmaray isaga iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo madaxda kale ee dowlad goboleedada shirkaas waxa uu dhacay dhammaadkii bishii tagtay 29-keedii shirkaas waxa uu ra'iisul wasaaraha madaxda dowlad goboleedada kala hadlay sida doorashada dalka loogu dhigi lahaa mid daahfuran oo lagu qanci karo waxaana uu la wadaagay walaac uu ka qabo in mucaaradka ay qaadaan tallaabo dalka gelin karta qalalaaso siyaasadeed haddii ay dhisaan golo qaran ama ay bilaabaan hanaanka doorasho oo dhinaca socda kan ay wadaan xukuumadda iyo maamul goboleedada midooda musharaxiinta ayaa u arka maamulada galmudug Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed inay u adeegayaan Villa Soomaaliya taas oo qiil ay uga dhiganayaan inay qaadacaan doorashada si kastaba Dani ayaa Roble u sheegay in maamulkiisa uusan ku raacsanin aragtida midooda musharaxiinta uuna taageersan yahay in doorashada la sii wado balse la saxo qaladaadka jira madaxweyne Dani ma taageersana hindisaha midooda musharaxiinta ee ah inay dhisayaan dowlad dhinaca socota tan federaalka haddii aan dalabyadooda la fulin waana taas sababta uu diidan yahay qaadacada mucaaradka ee doorashada sidaas waxa yiri sargaal ka tirsan maamulka Puntland oo codsaday magaciisa iyo codkiisa in aan la isticmaalin midooda musharaxiinta iyo madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland oo mar xulafaha ayaa u muuqday kuwo kala jeestay wixii ka dambeeyay bilowgii doorashada aqalka sare dhinaca kale golaha midooda musharaxiinta oo shirar xasaasi ay uga socdaan Muqdisho ayaa xalay waxay qaboojiyeen cabsidii laga qabay inay dhisaan golo qaran oo dalka maamula musharrac Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo xalay hadlay waxa uu sheegay in tallaabada koowaad ay qaadeen inay tahay inay wada hadal ay bilaabaan oo ay la fariisaan dhinac waliba oo arrintan ay quseyso ha yeeshee waxa ay sheegeen in xilligan uusan degdeg ku jirin balse haddii loo baahdo ay qorshayaal waaweyn la imaan doonaan kulankooda weli waa soconaya waqti rasmi oo lasoo gabagabeynayna lama sheegin waxaase weli kusii qulqulaya halka shirka uu ka dhacayo siyaasiyiin waaweyn oo iyagu xilal kala duwan soo qabtay oo qaarkood lasoo bandhigiyo kuwo aan weli la shaacin haddii aan dhankaas iyo weliba kursigii dhowaan doorashadiisa ka dhacday galmudug ee laga lahaa degmada ceel dheer ee gobolka Galgaduud nabadoonkii beesheleed kursigaas ayaa soo hadlay
nabadon Cali Jeesto oo saxiixa rasmiga ah ee kursiga hub 67 ee Yasiin Fari loo boobay oo shir jiraad Muqdisho ku qabtay ayaa sheegay in aaminaad darajal wasaaraha Roble ay ku xiran tahay go'aanka laga qaato kursigaasi lagala cararay beeshii lahayd nabadonka oo garabkiisa u fadhiyo xildhibaanka beeshiisa ku matala baarlamaanka galmudug ayaa sidoo kale sheegay in cadeemo wax ku ool ah ay u gudbiyeen guddiga xalinta khilaafaadka oo iyagu shalay shaaciyay muddo kordhin lagu sameeyey baarista dacwada kursigaasi ummadda Soomaalida iyo qoomiyadda kursiga hub 67 lagu matalo waxaan rabaa inaan gaarsiiyo xaqiiqda iyo meesha ay wax joogaan sidaan hore u sheegnay ma jirin talo beesh ay leedahay oo lagu doortay kursigaas rag ayaa damcay inay xoolihii qaranka iyo askartii qaranka ku buuban waxaana boobkaas watay si haya xilka taliyaha hay'adda NISA Yasiin Fari sidaad ogtiin beesha uu waadiiday boobkaas ayuu yiri Nabadon Cali Jeesto Nabadonka oo sii hadlay waxa uu yiri anigu waxaan ahay Nabadonkii iyo saxii lagu aaminay kursigaas waxaana bulshada ku hoggaaminaya rabitaankooda dacwad ayaan ka gudbinay boobka lagu sameeyey kursiga waana la hakiyey waxaana gacanta ku haya guddiga xalinta khilaafaadka Nabadon Cali Jeesto ayaa la sheegay in isaga uu yahay nabadoonka saxda ee beeshiisa isla markaana uu guddiga xalinta khilaafaadka u gudbiyey cadeemo badan oo muujinaya inuusan jirin nabadoon kale waxaan guddiga u gudbiyey aqoonsigeyga ay siiyeen labadii maamul goboleed ee soo martay galmudug waxaan ku sii kabay cadeyntii imaamka muduleed uu ku cadeynayay inaan ahay odagii beeshan maanta wuxuu xildhibaanka galmudug nagu matalaa si cadeynaya inaan ahay nabadoonka isaga soo saxiixay mana jira nabadoon aan aniga ahayn oo galmudug ka diiwaan gashan ayuu yiri Nabadon Cali Jeesto waxa intaa ku daray guddiga xalinta khilaafaadka maan intaas oo cadeena u gudbiyey waxaa looga fadhiyaa in ay go'aan cadaalada ka qaataan kursigan haddii ay natiijada kursigaas ansixiyaan iyadoo intaas oo cadeen la horgeeyey Soomaaliya waa dareemi kartaan waxa socda ugu dambeyn Nabadon Cali Jeesto ayaa sheegay in aaminaad darajal wasaaraha Maxamed Xuseen Roble ay ku xiran tahay go'aanka laga qaato kursigan loo boobay Yasiin Fari ee beeshii lahayd ay cadeynayso in lagala cararay waxaan rabaa inaan si gaar ah ula hadlo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ayuu yiri Nabadon Cali Jeesto doorashada adiga lagugu aaminay mas-uuliyadeeda adiga haya Soomaalida oo dhan adiga ayay ku fiirsanayaan kursigaas sidaad u maareyso ayay ku xiran tahay in lagu aamino iyo in laga aaminbo ayuu hadalkiisa ku soo gabagabeeyay Nabadonka beeshan oo lagu magacaabo beesha u cisle hadalka Nabadon Cali Jeesto ayaa ku soo aadaya xilli guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka muddo 7 ah ay ku dareen xilliga baaritaanka iyo waliba go'aanka gaarista kuraasta sumadooda ay kala tahay hub 67 iyo hub 103 labadan kursi oo iyagu kaliyaal dhuusamareeb iyo beedhabo waxaa horay cabasho uga keenay qaar ka mid ah musharaxiintii ku tartami lahaa oo sheegay in doorashada laga hor istaagay guddiga doorashooyinka ayaana horay u sheegay in baaritaanada kadib ay natiijada rasmiga ahi ay shaacin doonaan warbaahintana ay la wadaagi doonaan Muqdisho waxaa saacadii lasoo dhaafay aad looga dareemayay isbeddelo siyaasadeed oo soo kordhay waxaana ugu weyn in si dadban iyo si toos ah saraakiisha ciidanka ay ugu milmayaan siyaasadda kamana marna cabsida in goor kale dagaal abaabulan oo caasimadda ka dhaca khilaafkan gaamuray ee salka ku haya arrimaha doorashada ayaanan loo helin wax xal ah iyadoona ay soo baxayaan xoogaa muujinaya in sargaal awood iyo weliba galaangal badan kula NISA uu xilligan qayb ka yahay diidmada in doorashadu ay sii socoto sargaalkan oo lagu magacaabo Cabdullaahi Daahir oo loo yaqaan Cabdullaahi Dheere ayaa waxaa la soo warinayaa in NISA ugu magacaaban yahay dabagalka iyo madaxa mukhaabaraadka uu ka baxay garabka farmaajo lana heshiiyey mucaaradka wararku waxay sheegayaan in mucaaradka ay saaxiibkooda cusub ku qanciyeen ka shaqeynta inuu hor istaago doorashada sii socota ee xubnaha golaha shacabka lagu soo saaray balse Roble iyo Cabdullaahi Dheere ayaa maalmaha soo socda la saadaalinaya in khilaafka uu ka dhacurto dadka aqoonta fog u leh Colonel Cabdullaahi Dheere ayaa tilmaamay in uu yahay dilaa ay qaar badan oo saaxiibadiisa ka mid ah ay ugu magacdareen feelka madow uuna yahay ninka halista badan ee farmaajo u fulin jiray howlgallada adag xaalada dalka ayaa walwal badan ku beertay aqoonyahanka iyo shacabka qaybiisa kale arrinta doorashada ayaana ugu wacan oo sii daba dheeraatay dagaalkii dhacay bishii Abriil in mar kale mid lamid a la abaabulo ayaana baqdinta ugu weyn ay dul taagan tahay mucaaradka maalmihii la soo dhaafay waxay wadeen abaabulka kacdoon labaad waxaana shir galay maalintii saddexaad Muqdisho uga soconaya iyaga waxaanay kaga arinsanayaan yagalilida golo qaran oo dalka gaarsiiya doorasho loo dhan yahay walow ay wajahayaan dhankooda culaysyo siyaasadeed
waxaa guddiga doorashada ay soo saareen diidmada xildhibaano laga soo saaray koonfur galbeed, qaar kale oo galmudug ahna waxaa laga cabsi qabaa in iyagana dib loo dhigo kuraastoodii. Roble oo horey u ballanqaaday doorasho cadaaladda ayay sidoo kale saaran tahay calaamadda ugu weyn ee gududan xilli lagu eedeeyay in uu dhinaca Villa Soomaaliya u garbinayo. Sidoo kale Puntland iyo Jubbaland iyo Hirshabeelle ayaanan weli bilaabin doorashada golaha shacabka, iyadoo magaalooyinka Garbahaare, Beledweyne iyo Boosaaso ay xaalado doorashada caqabadku ay ka taagan yihiin. Xeelareyaal amni iyo kuwa siyaasadeed ayaa warbaahinta waxay iska weydiinayaan Kornel Cabdullaahi ma wax uu geli doonaa kaalintii Jeneraal Sadiq John ee xilligii xaaladdu sidan oo kale xasaasiga u ahayd dhinac isu rogay kana baxay garabkii farmaajo. Haddii aan dhankaasi Ethiopiana, warbaahinta ku hadasha afka dowladda Ethiopia ayaa waxay baahinaysaa weli ciidamada dowladda Ethiopia in ay guulo waaweyn ka gaarayaan dagaalka. Wararkii ugu dambeeyay ee laga helay dalkaasi Ethiopia waxa ay sheegayaan in jabhada TPLF lagala wareegay magaalooyin cusub. Warbaahinta ku hadasha afka dowladda Ethiopia ayaa baahisay in ciidamada dowladda dhexe Ethiopia ay guulo ka gaareen isla markaana ay qabsadeen goobo ay ka mid yihiin magaalada Ajbar iyo sidoo kale magaalada lagu magacaabo Doba. Dowladdu waxay sheegtay in maamulkii ka arrimanayay goobaha TPLF qabsaday ay shaqooyinkoodii dib ugu bilaabeen. Dhinaca kale, warbaahinta afka fallaagada TPLF ku hadasha waxa ay sheegtay in dagaalka ay kula jiraan dowladda Ethiopia inay sii wadayaan tan iyo inta ay xukunka ka tuurayaan ra-iisul wasaare Abiy Axmed. TPLF waxay kale oo sheegtay in waxay u dagaalamayaan aanay ahayn oo keliya xuquuqda qowmiyadda Tigreega, balse ay u dagaalamayaan xorriyadda qowmiyadaha Ethiopia oo dhan, iyagoo carabka ku dhuftay qowmiyadda Soomaalida, Oromada, Canfarta, Sidaamada iyo sidoo kale qowmiyadaha kale ee dalkaasi Ethiopia. Haddii aan eegno dhankaas iyo Puntland, wararka ka imaanaya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxay sheegayaan inay socdaan dadaallo lagu kala furfurayo saraakiisha ciidamada BSF ee ka gadoodsan xilka qaadistii lagu sameeyey taliyihii hore ee ciidankaasi. Madaxweynaha Puntland Siciid Dani ayaa wararku sheegayaan in lacago iyo weliba ballanqaadyo u sameeyey qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka BSF si ay uga soo baxaan aagga dagaalka lana soo saftaan dhinaca ciidamada Puntland. Wararku waxay sheegayaan gaashaanla sare Cabdiraxmaan Maxamed Ilig oo ahaa taliye ku-xigeenka guud ee ciidanka BSF inuu ka soo goostay dhinaca uu hogaaminayo taliyihii BSF ee xilka laga qaaday, waxaana uu taliyahan ku biiray ciidanka Puntland ee ka amar qaatay madaxweyne Dani. Madaxtooyada Puntland oo ciidamo badan u dirtay magaalada Boosaaso ayaa sidoo kale wada kala furfurka saraakiisha iyo weliba ciidamada gadoodsan ee ku sugan qaybo ka mid ah magaalada Boosaaso si cadaadis loo saaro taliyaha diiday in xilka laga qaaday. Magaalada Boosaaso weli waxaa ka jira cabsi laga qabo in ay ku dagaalamaan ciidanka BSF garabka u hogaamiyo taliyihii xilka laga qaaday ee Jeneraal Diano iyo weliba ciidamo kale oo Puntland ka amar qaata, kuwaas oo iyagu halkaas lagu sii daadgureynayay maalmihii lasoo dhaafay. Dhinaca kale, cutubyo ka tirsan ciidanka difaaca ee Puntland oo horey ugu sugnaa magaalada Boosaaso ayaa aroornimadii hore maanta waxaa loo daabulay dhanka iyo buuraha Goolis, halkaas oo uu ka bilowday howlgal karana Al-Shabaab. Ciidankan oo ka kooban daraawiish iyo BNBF waa ciidanka Puntland ayaa waa ciidanka badda ee Puntland ayaa lagu amray inay xoojiyaan howlgal culus oo saacadihii lasoo dhaafay ciidamada Puntland ay ka wadeen buuraleyda Goolis ee gobolka Bari. Saraakiisha ciidamada waxay sheegeen inay burburiyeen saldhigyo kala duwan oo Al-Shabaab ay ku lahaayeen halka lagu magacaabo Madarshoon oo ka tirsan buurileyda gobolka Bari. Faahfaahinna sugan lagama hayo khasaaraha ka dhashay howlgalkaas oo weli ka soconaya buuraha dhulka buuraha ee gobolka Bari. Wararkiina daawadeel xilligan waynaga